waxaa sii badanaya taageerada qurbo-joogta Soomaalida ee ku aadan hadal dhawaan uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in gabi ahaanba la qaado dhammaan jidgooyinka sharci darrada ah ee gobolka Banaadir. Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha uu yahay mid lagu farxo, keenayana in dalka Soomaaliya uu noqdo mid ku laabta sidii 20 sano ka hor ahaa. Bismillahir Rahmanir Rahiim. waxaan ku faraxsanahay TV qaranka oo howlaha Soomaaliyeed markasta uga shaqeeyo arrimaha madaxweynaha soo jeediyay isbaarooyinka iyo naaga la kufsanay aad iyo aad u soo dhaweynayna madaxweynaha aad iyo aad u soo dhaweynayna aadan ugu faraxsanahay hormar maanta la gaari waayo oo aad ugu faraxsanahay markaan bali aan leeyahay waxaan aad u taageersanahay hadallada ka soo baxay madaxweynaha oo isbaarooyinkii maaragtay in laga qaado magaalada Muqdisho iyo dadweynihii oo fuliyay amarkii madaxweynaha oo yeelay inay maaragtay qaadaan isbaarooyinka waa horumar la gaaray iyo haddii maaragtay waxaan dhihi karaa waliba waa la jilcay waxaa loo baahday dawlad iyo maaragtay horumar iyo maaragtay in la isgarab qabsado waana aad ugu mahadsanyihiin waana taageersanahay dawladda. Bismillahir Rahmanir Rahiim. waxaan ku faraxsanahay si aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbaarooyinka ka qaada dadka ummadda Soomaalida lagu dhibayay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawsha ay qabanayaan madaxweynaha iyo madaxda waddanka. Waan ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray amaro ku aadan jidgooyinka sharci darrada ah iyo kufsiga taasoo si weyn u soo dhaweeyeen muwaadiniinta Soomaalida meel walba joogaan. Cabduqaadir Axad, telefishinka qaranka, Johannesburg, Koonfur